wakaaladaha wararka iyo qaar ka mid ah hay'adaha warbaahinta dunida ayaa si weyn waxa ay wax uga qoreen heshiiska horumarinta dekedda magaalada Barbara ee dhexmaray xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World. Heshiiskan oo dhawaan lagu kala socday magaalada Dubai ee dalkaysa taga Imaaraadka Carabta ayaa dhigayay in shirkadda DP World ay maalgelin 4.24 milyan oo dollar ah ay geliso dekedda magaalada Barbara muddo 30 sano. Warka la xidhiidha heshiiska maalgelinta dekedda Barbara ayaa aad u soo jiitay wakaaladaha wararka dunida oo si weyn wax uga qoray, kuwaasi oo baahiyay warbixino la xidhiidha heshiiskaasi iyo saameynta uu ku yeelan doono mandaqada Bariga Afrika. Wakaaladaha wararka ee AP, AFP, Reuters iyo hay'adaha warbaahinta ee Focus News, Daily Mail iyo Gulf News ayaa baahiyay warka heshiiskaasi iyagoo diiradda saaray baaxadda maalgashi iyo fursadaha horumarineed ee uu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kale oo heshiiskan wax ka qoray wargeyska arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha wax ka qora ee la yidhaahdo Wall Street Journal oo warbixin uu baahiyay ku sheegay in shirkadda fadhigeedu uu yahay Dubai ee DP World ay isniintii shaacisay in ay ku guuleysatay in ay horumariso maamushana dekedda magaalada Berber ee Soomaaliland, taasi oo ka mid noqonaysa 75 dekedood oo kale oo ay maamulaan. Geesta kalena warbixin uu daabacay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo uu ka soo xigtay wakaaladda wararka Mareykanka ee Associated Press AP ayaa lagu sheegay, laguna yidhi Berber waxay ka qayb qaadan doontaa fiditaanka aanu ku fidano suuqa kobcaya ee Afrika sanadaha soo socda. Hadalkaasi oo uri gudoomiyaha shirkadda DP World Sultan Ahmed bin Suleiman, wakaaladda AP ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay, kuna tiri Soomaaliland waxa ay fursad u soo bandhigaysaa jaarkeeda Itoobiya ee aan badda lahayn ee leh suuqa kobcaya ee 6.9 milyan ee ruuxa. Sidoo kalena AP ayaa xustay in dhismaha dekedda Berbera uu fursad u yahay dekedda Jabuuti oo culays iyo cidhiidhiga saaran ka kala yareyn doono. Dhinaca kalena wakaaladda wararka Faransiiska AFP la yidhaahdo ayaa warbixin ay heshiiskan ka qortay ku sheegtay in heshiiskani uu fursad dhaqaale iyo horumarineed u yahay Soomaaliland, waxaana ay warbixinteedaasi ku tiri mashruucani waxa uu fursad horumarineed uu siinayaa Soomaaliland oo aqoonsi caalamiya aan ka helin beesha caalamka, taasi oo jirtay 25 sano oo madax banaani jiritaan ku dhisan de facto independence ka haysatay dalka Soomaaliya ee dagaaladu aafeeyeen. Wakaaladda wararka Ingiriiska Reuters ayaa warbixin ay heshiiska ka qortay ku sheegtay, kuna tiri dekedda ku taala badda cas ee Berbera ayaa waxa ay diiradda saari doontaa kontiinerada iyo alaabooyinka kaargooga ah dekeddana, sidaasi ayaa lagu tayayn doonaa. Hay'adda lagu magacaabo Port Strategy ayaa iyaduna baahisay warka heshiiskani iyadoo soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna yidhi Soomaaliland way ku faraxsan tahay in ay heshiiskani ku midoobaan DP World, waxaana uu intaasi ku daray dekedda Berbera ee DP World waxa ay fursad gaar ah siin doontaa dadka wax ka dhoofiya iyo kuwa kala soo dega Bariga Afrika. Warka heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale wax ka qoray saxaafadda danaysa arrimaha ganacsiga iyo xeebaha sida Chalk.com, Construction Week Online, Container Management, Board Strategy, The Maritime Executive iyo Splash 274.